بسم الله الرحمن الرحيم. ما تلقوا حين قصوا جيدين دونا عشر كده صدحات هيستولوجيكا أفراد ما كوا ذا هيستولوجيكا وحين كنت جرنا قيب تيسي كوبا دي بيتير ارتشوغا ما تلقوا حين بران دونا هديا للا سال تشاك شنسكا قدها وحين صو كل يوم دونا لك تشاك انتين كو قدو جبنا سال سرفيس موديفكيشن اسكا وحدي لا لسكورا هدو معناها السال كأونوغا وحدين عيدا كحيقا مركا ذا فرتيسي كرتشوغا دكتور دوشو كلا أبيكالكا قيبتا هوسي باسلكا يا قيبتا لابدا دينا على لاترالكا ميدو لبا دينا عكلا وكشغ الدوين هاي ونا كقاب دوين هاي بركا وحينو بران دونا سالس سرفيس موديفكيشن اسكا يبتيليا سالسكو وحيليه ديستنكتي بولاريتي وحيليه ديستنكتي بولاريتي بليه معنا عرف يوم كلا دوين او ديستنكتي او ديفرنس او سيدا أبيكال دوشا سري لاترال لابدا دينا يا باسلكا kaso ogooyinkaasi ama service-kaasi ay specialized for distinctive function ay qabtaan. Haddaynu ka horeyno marka qaybta abikalka, salka maxaa dusha sare, unuga maxaa dushiisa sare u xiga? Waxa u xiga microvilli, gaska la yiraahdo microvilliga, waxa kaloo laga helaa cilia, waxa kaloo laga helaa stereocilia, wax la yiraahdo. Stereocilia iyo microvilli waa laba isku mid ah structurally, laakiin waxay ku kala duwan yihiin stereocilia. أيوبا كدر ميكروفيلايك. ميكروفيلايك هي استيروسيلي ولا بد هو أنن موتاي. موفن مسميا سام بقول تاجنا دان. لكن سيليا هي موفن مسميا. ونرجع دونا استركتشر كا أصول تقلين هي إنه موفن كاس مسميا. هذا إنه كوه رينا ميكروفيلايك. ميكروفيلايك هو فينجر هو فاين فينجر لايك بروتشكشنز. هو فاين هو فاين هو very small finger like بروتشكشنز دي واحد. yaryar oo sida faraha oo kale u soo taagan afabical cell membrane oo ka soo taagan dusha sare ee cell membrane along with cytoplasm oo dhaadhaca markay laayo cytoplasm kana gaadhiyo to increase si uu hadii jeer meelaha uu ku yaalo microvilli uu koriyo uu kordhiyo surface area-da absorption ka dhaco especially microvilli appears as straight border or brush border wax la yiraahdo ayaa uu samaysan yahay waa marka uu meel aad ugu ururo oo sida intestine koo kale marku yaalo microvilliga yaalo waxa la brush border inside because of they are very thick aad bay ugu qara badan they are very bulky aad bay ugu badan yihiin taasa keenaysa marka in la yiraahdo brush border inside ama la yiraahdo microvilliga vary number traha uu ku kala duwan yahay length iyo dhabucdaba dhererka depending on the function iyadoo mar walba uu ku xiran yahay function of the cell cellska uu ku dul yahay shaqada uu qabanayo qaar waa mani and long wayna dhaadheer yihiin in absorptive celliska macnaha meelaha celliska uu wax ka absorb garay sida small intestine koo kale iyo kidney tubuleska waa mani uu ku badan yahay and long wayna una dhaadheer yahay microvilligas sayno arkayno microvilligu waa adiga arkaya waa abikalka qaybta sare ee salka waxa dusha u yaala weeyaan that's microvilli microvilligu ilaa iyo wuxuu galaa waynagaan u gaari karaa intuu kasoo bilaabmo cell surface-ka cell membrane-ka ilaa cytoplasm because of cytoskeleton-ka cytoplasm-ka ku dhex yaala ayuu inta badan ku dhegan yahay oo uu haystaa structure-ka markaad eegto microvilli soo samaysan formed by actin filaments wuxuu ka samaysan yahay protein la yiraahdo rods of actin filaments buu ka samaysan yahay that are cross-linked to each other kuwaasoo isku gudban and to the surrounding plasma membrane. Plasma membrane ku dhowna haysta bay protein. Protein uu ku hayo that protein is called protein kana waxa la yiraahdaa spectrin. Protein ka ku haysto na waxa la yiraahdaa spectrin. Okay. And maxaynu garanay marka actin filaments ku aratad to cytoplasmic membrane. Cytoplasmic membrane kana waxa ku haystaan microfilaments yaryar kuwaas oo la yiraahdo terminal web. Maxaa la yiraahdaa terminal web. Marka terminal web kuwa maxay waa microfilaments weeyaan just beneath course ya apical surface of the cell and microfilliga marka dusha sare waxa kaga dahaaran glycocalyx baa kaga dahaaran glycocalyx baa kaga dahaaran and inside microfilliga is intermediate filaments weliba gudahan marka aynu eegno intermediate filaments buu ku sii xiran yahay oo cytoskeleton ka cytoplasm ka qaynaya wuxuu noqonayaa intermediate filaments buu noqonayaa okay halka structure-kiisa baynu eegaynaa structure-kiisa still waxaynu waa extensionist wuxuu ka fidaa oo ka kacayaa plasma membrane-ka
abrahaan waxa lagu qiyaasaa microvilliga 1 to 2 micrometer waa dhererka uu sameynayo gaska yar ee microvilligu waa protein filaments blue waa naga soo sheegnay actin rods baa leedahay kuwaasoo ku dhegan tip of the microvillus to the base or base kana ku haynaya anchors to the protein mesh in the cytoplasm called terminal web waxaynu ku haynayna waa naga soo sheegnay protein leedahay terminal web terminal web kuna muxuu ka samaysan microfilaments buu ka samaysan protein kala muxuu ka samaysan micro filaments ayuu ka samaysan terminal web okay waxay qabtaan waa naga soo sheegnay waxay increase gareeyaan ko surface area for absorption waxay suurtageliyaan microfilaments meelaha laga helo sida small intestine oo kale iyo sida kidney tube risk oo kale waxay kordhiyaan absorption in sheegi la nuugo waxay suurtageliyaan inay yara joojiyaan wixii la rabo in la meesha laga absorb gareeyo gaskaas ay wada dhex galaan marka timahaasi ay ku dhex jiraan wuxuu kordhiyaa oo surface area da 15 ilaa 40 times ay macnaha kordhiyaa meesha ku yaalo absorption keeda kool waxa lagu magacaabaa marka brush borders baa lagu magacaabaa hadday meesha very dense weliba ku noqdaan way aad ugu sii bataan milk connection bay sameeyaan one active vitamin isku bulb bay other proteins kala markay riixaan micro vilaigu waxay noqdaa short wave gaabtan pushing absorb the contents into the cell waxay sameeyaan marka eeg waxa lagu yiri filaments markay soo gundhiyaan hoosta kaga yaala imika ka sawirkiisi way soo yaraanayaan si ay gudaha u soo galiyaan waxyaali la absorb gareen iyo absorb cell contents ki into the cell si ay u soo galiyaan marka maxaynu isla garanay microvilaigu yasaan waa kuwan one villi one another villi kuwa microvilaigu kuwa okay microvilaiga simxay ka samaysan bay active filaments proteino qotinaa oo la yiraahdo active filaments proteinada waxaa isku haya wadigaarkaya two proteins kasta waxaa isku haya myosin 1 ay isfax bur active filaments kasi terminal web kana qabsanayaan terminal web kuna waxay ka samaysan bayno intermediate filaments bay ka samaysan wadigaarkaya terminal web kan proteinada iyo cytoplasm kan waxaa isku haya protein la yiraahdo spectrin wadigaarkaya isla terminal webkan maxaa isku haya isagana myosin 2 myosin 1 maxaa isku haya sabayruri active filaments kan sare these are structure ka weeyahay markaasi macrophylaigu marka maxaa isla fahmay macrophylaigu inuu yahay vine finger like projections oo ku dul yaala oogada sare ee salka ee wuxuuna gaaraa membrane ka soo kaca along with cytoplasm ilaa cytoplasm ka soo kusa dhaadhaca to increase u kordhiyo surface area-da wuxuu leeyahay meelaha uu ku bato very density ku noqdo brush borders baa la yiraahdaa inuu nidi structure ahaan waa ka soo samaysan wuxuu leeyahay qaybtan dheer ee taagan waxa ku yaala actin filaments proteinada actin baa ku taala qaybta cytoplasm ka gudaha uu ku haystana waxa la yiraahdaa terminal web ayuu ku dhamaanayaa wayna ganadi terminal webkaasi wuxuu ka samaysan yahay baynu sheegnay microfilaments ama intermediate filaments buu ka samaysan yahay kuwaasoo ka hooseeya marka cell surface waxaa ku dahaaran microfilaiga oo dusha sare kaga dahaaran one microfilai kasta glycocalyx carbohydrates baa ku dahaaran microfilaiga marka dhimucdiisu imise noqon kartaa dhererkiisu wuxuu noqdaa 1 to 2 micrometer in length wadigaarkaya waa gaska sare ayaa la dhaa microfilai that's microvilli waa gaska wadigaarkaya ka taagtaagan cytoplasm shaqooyinkiisana waxaynu isla garanay inuu kordhiyo surface area for absorption call brush border if very dense to yeah way stereocilia wuxuu lamid yahay bin hortan idoo isku mid yihiin marka loo eego microvilliga laakiin way kala dheer maxay ku kala duwan they are long microvilli stereocilium hayn log microvilli marka structurally are similar xog ma kala duwan muxuu ka samaysnaa ulaha dhaadheer oo microvilli ka samaysnaa waxay ahaayeen protein loo yaqaan actin filaments protein kaasi waxa isku hayaa meenu myosin 1 waxay ku qotomaan oo markay yimaadaan cell membrane-ka waxa la dhaa terminal web oo ka samaysan intermediate filaments kaasi iyo cytoplasm-ka waxa isku dhajiyaa meenu protein la dhaa spectrin and intermediate filaments ka dhexdooda waxa isku qabta protein kale loo yaqaan meenu myosin 2 that's the structure kana structure-ka umbulla media unusual surface modifications waa laga yaraa meelaha inta badan common ahayn limited to the epithelium meelahaas maxaa kamida kaliya loogu yimaado epididymiska macnaha stereocilia meelaha laga yaraa waxaa kamida epididymiska
and the hair cells of vestibular auditory apparatus iyo dhegaha heetimaha yar ee ku yaala ee vestibular auditory apparatuska hearingka sameeya serve as receptor device marka maxay u adeegaan marka ibidhaar iska iyo vestibular auditory apparatusku dhegaha ay maxay u adeegaan receptor device rather than absorptive structure marka stereocilia absorptive ma microvilliga absorptive marka maxay yihiin iyagu waa receptors waxbay qabtaan jabad iyo ay qabtaan cilia hadeen soo galno iyo flagella flagella are same marka cilia uu ka duwan yahay microvilliga iyo stereophilia wuxuu kaga duwan yahay wuxuu kaga duwan yahay qodobka koowaad waa movable soo qodobka koowaad waa movable oo cilia uu dhaqaaqa movement buu sameeyaa oo ka waa motile forcefully halka kuwii hore maxay ahaayeen non movable okay cilia ama flagella waa isku structure waa long motile cytoplasmic structures way of 0.25 microns in diameter dhexroorkooguna yahay 0.25 microns in diameter for transport half waxay leeyihiin internal structure gudaha cilia structure siya support as well as motile force dhaqaaqa lagu sameeyo way kala duwan yihiin cil iyo langath ahaan dherer ahaan iyo number ahaanba iyagoo tilmaamaya marka epithelial function macnaha meesha ay ku dhaadheer yihiin numberku uu ku badan yahay shaqada ugu badan ayay ka qabtaan sida more respiratory epithelium waxay aad ugu badan yihiin respiratory epithelium waxay aad ugu yar yihiin oviduct fallopian tube ay aad ugu yar yihiin fallopian tube oo keliya maxay riixaan egga laakiin marka respiratory maxay qabtaan waa dust particle travelers weyn waxay dabraan oo ay qabanayaan oo trap gareynayaan waa xalla wixii dust particle ee la socdo hawadi marka xalka shaqo badan baa looga baahan yahay marka that's why ay more ugu yihiin ay langathiin oo more langathiin ay dhiriin a number ay tiradoodu badan tahay some cells of the cilia have single cilium hal meelaha qaar cellska jirkeena unugyada jirkeena hal cilium baa yaala cilium marka la dhaa waa single okay cilia marka la dhaa plural more of sensory role markaasoo ay qabtaan sensory role as in the hair cells ay u dhaqmaan marka sida timo kale of the organ of the corti crista ambularis iyo macula meelahaas oo ay ku yaalaan meelaha maxay u sameeyaan waxay u qabtaan inay yihiin sensory role waana only one ayaa ku yaala aynu soo sheegnay way dhaadheer yihiin waa motile waa movable diameter kogu waa 0.25 microns waa motile force oo dhaqaaq bay sameeyaan tira ahaan iyo dherer ahaan iyo dhumuc ahaanba way kala duwan yihiin iyadoo ay ku xiran tahay meelaha ay ku yaalaan epithelial cellska ay ku yaalaan shaqaday ka qabanayaan sidaynu arkayno ciliyuhu structurekiisa haddaynu soo qaadano wuu ka duwan yahay weli abikalkii baynu ku jirnaa adiga arkaya waa salka dushiisa sare wuxuu leeyahay horta wax la yidhaha base meel uu ka soo kaco ayaa jira uu kaga yaalo salka halkaa waxa la yidhaha basal body baa la yidhaha okay basal body-gu waxay ka samaysan tahay special protein brotiino khaasa unbaa halkaa laga helaa called microtubules brotiino microtubules la yidhaahdo ayaa halkaa ku yaala brotiinadani waxay u jiraan sagaal triplet eg wadiga arkaya xabad xabad soo taagan soo markaysa xabadda imika sawirka aynu ku arkayna xabad xabadda taagana mid waliba saddex bay u jirtaa marka waa imisa waa sagaal triplet marka 9 times 3 imisa noqonaysa 27 microtubules ayay basal body-gaasi ka samaysan tahay waa talka ku qoran waa kuwa sawirka eg 1 2 3 4 5 6 7 8 9 min 3 ah marka maxaa la dhahdaa microtubuleska basal body-gu ka samaysan yahay maxay yihiin waa special proteins 9 triplets ah tripletskaasi ayaa maxay samaynayaan extended upward eg you see that kor bay usoo kacayaan markay kor usoo kacaan tripletska min saddexda ah sagaalka triplet ee min saddexda xabadiiba saddexda tahay laba ka mida ayaa kor usoo kacaya usoo dheeraanaya halkaan isla fahno eg baseka halka ay ku hayo salka waxay ka samaysan yihiin 9 triplets sagaal microtubules oo min saddex ah oo midkiiba saddex ka samaysan yihiin markay extension soo samaynayaan ee aad arkayso inay kor usoo kacayaan oo ay noqonayaan qaybtii kale ee dheerayd ee microtubule-ka laba ka mida saddexda ayaa midkiiba soo kacaya marka maxay noqonaysaa 9 doublets bay noqonaysaa triplet ma waa doublet marka imika
والله وسجال من لبع أي نقرية وهذه كصور كسرة كوارك هذا واقع صور كسرة نو كلك هذا بوجوي محضر كيسا سجال كو لبع صدح أفر شن لح تدوبة سديت سجال من لبع حبيت ديبة لبع كسم صدق 9 plus 2 سو مركز إيه سجال من لبع صو ألقا كم هاي نو there is no center سجال كان microtubules كان وح إسكو هاي دونا وح ليه هذا بروتين لو يقان راديال سبوكس اك ايج تريبلت كسته ككلا واك كو دغن يو سي او فيرسو وايستا ككلا وايستا ككلا وايستا وها اسكو دجيا بروتين لا يدادو راديال سبوكس كن سيلو كلا واي سايستا اسلا و خو ليهي هادنا قيبته سري وحاي ليهي ما دام من لبا تاي سغال من لبا اي ليهي سنتر بي ليهي سنتر شيت بالرا وديغار كي برتنكا لبا كتاغن اك لبا مايكرو فيلمن ayaa ka taagan ee bartankii maxaa ka taagan labo marka maxay yihiin ka sare maxay noqonayna marka waa 9 min laba a plus 2 dhexda marka 9 plus 2 ari bay jiraan dusha sare maxay yaala cell membrane-kiis waxaan waa maxay taagtaagan baynu dhig waa microtubules microtubules ki marka inuu base ka eegno basal body ba la yiraahdo waxay ka sameysan yihiin 9 triplets microtubules 9 wadiga arkay sawirka halka ku yaalay lagu weynay center male central sheet male laakiin central sheet waxa ku yaala ka sare marka ay kor u kacaan sagaalkii laba kamida ayaa kor soo kacay habad baalkii ku hareysa la socota kadib halka yaala marka halka ay noolo jaxay wadiga arkay sagaal min laba waliba wuxuu leeyahay waxa la yiraahdo gamcayr bulay aamis bulay loo yaqaan dhaynin aamis wadiga arkay labada triplet kasta waxa ka taagan laba yaro faraaqood you see that these are arms ee kan kale muxuu leeyahay laba faraaqood arms ka waxa la dhaa dynein arm dynein arm kaasi wuxuu ku dhajinayaa another doublets kan kale labadan kale ee microfilaments kan dynein arms kuna waa kuwa u suurta galiya in uu noqdo movable dad waxa ka soo qaada shay dhulka saa uga taagan oo ku taagan qotimo sagaal ah oo qotinkiiba saddex ka sameysan yahay kor marka dhulkii uga soo baxay sidii geedkiyo kale marka kor uga soo baxaan saddexdi qotinkiiba qotinkiiba hal saddex saddex qoriyo isku xiran hadduu ahaa laba qoriyo kamida ayaa soo kacaya mid baa guntii ku hadhaya maxaad arkaysaa marka waxan soo kacay waxay ka jilicsan yihiin inta ku hoos taala marka maxaa suurtagal ah waxa suurtagal ah maadaama laba laba ay u sameysan yihiin hosto dina meel adag tahay oo min saddex u sameysan shaygii inuu jiifsan karo dhinacna uu leexan karo haddana soo kici karo haddana dhinacna uu leexan karo haddana soo kici karo marka maxaad arkaysaa sababta movable ay seeliyo uu noqdeen that's wa structure kaasi maxaana laakiin suurtagaliya oo structure ka laba labada sagaalka dhaqaajiya protein la yiraahdo dynein arms ama dynein protein waka sabab hadii lagu raado maxaa keenaya flagellaha iyo microfilaments iyo cilio inay dhaqaaqaan because of the maxaad raaysa waa proteinida ay ka samaysan yihiin oo arrangement kooga kala duwan marka base ka leego iyo marka top ka leego iyo because of the dynein protein inta ka sheekini waa tan daba structure ka iyo qoraal aynu kadib sawirkeenu iskula noqon doono base of the cilium halka siiliya ilaa hal baan soo qaadanay in halkaan bay kuwa kale la mid yihiin iskoolid wax lagu magacaabo inaga basal body baa lagu magacaabo and basal body guu wuxuu ka sameysan yahay special proteins loo yaqaan microtubules what did the badan didibadani microtubules kani 9 triplets of microtubules way u jiraan sagaal ayuu jiraan triplet ah sagaal mi saddex ah weeyaan marka af Soomaali marka ka dhigan halkii qotin ama halkii microtubule saddex qotin buu ka sii samaysan yahay microtubule the 9 triplets kaasi two of them sagaalki laba kamida extended upward kor bay uga kacayaan salki and become maxay noqonayaan marka 9 doublets stay sagaal min labay noqdeen marka hore mise ahayn sagaal min saddex maxaad arkaysaa marka base inuu xoogan yahay oo saddex midki qotinkiiba saddex qotinkiisa samaysan yahay laakiin inta kor u kacday laanta noqotay inay min laba ka samaysan tahay marka halka jilooc baa jira marka saa kadib kuwa kacay waxay samaysanayaan wax la yiraahdo central sheet bartan yar oo dhexda sheet kaana waxa ku dhex yaala laba doublet baa ku dhex yaala oo ah micro
tubeless. Doublet skasi. Maxay isku haynayaan? Waxay isku haynayaan nine doublet ski bay isku haynayaan. Sagaalkii mid labada ahaa ayay bartan yihiin. Nine doublet skan waxa ku xiraya midba midka kale protein la yiraahdo radial spokes to the central sheet. Waka. Marka central sheetki iyo maxay isku haya nine doublet ski proteinka loo yaqaan radial spokes. Protein kaas waka adarkaysa waka kasoo kacay. You see that? That's the protein. Eeg u fiirso. Okwa centerki soo eegaya. Okwa centerki soo eegaya. Waa proteinada qutinada ee centerki soo eegaya. Radial maxaa la yiraahdaa? Spokes baa. Each doublet kasta oo min laba ii wuxuu leeyahay arm isweynaga la yiraahdo dynein arm. Kuwaasoo isku dhajiya to the neighbor doubletka kale ku dhajiya. Okay. Dynein protein kan wuxuu kala sameeyaa movement of the cilia. Waxaan dhaqaaqa u sameynayaa ciliahana. Waxa keenaya dynein arm. That's the structure. Iyo isagoo sawiran sawirkiisi iyo qoraalki. Marka maxaa dareemaysaa microvilliga iyo ciliyuhu inay kala duwan yihiin. Structure ahaan inay ku kala duwan yihiin, function ahaan inay ku kala duwan yihiin. Waynaga soo aragnay. Microvilliga waynaga inay wuxuu ka sameeyay qutinadiisa dhaadheeri, actin, filament, protein la yiraahdo ka samaysan yihiin isaga qaybtiisa gudaha ku jirta cell membrane ka cytoplasm ka gudbaysana waa kala yiraahdo inuu terminal web iyaguna maxay ka samaysan yihiin intermediate filaments bay ka samaysan yihiin samarkis iyaga maxay isku haya qutinka dheer min xabadii taagan ee actin ama maxay isku haya myosin 2-1 way nagaynin terminal web kana intermediate filaments ka samaysan yihiin maxay isku haya baynu myosin 2 myosin terminal webkan iyo cytoplasm ka maxay isku haya baynu ri protein la yiraahdo spectrum markaysa marka microvilliga is not movable halka maxaad arkaysaa inuu dhaqaaq sameeyin because of guntana wuxuu haystaa qutumo dheer ee kuwan taageerina maxay yihiin qutumo dheer kaliya isagu dhaqaaq la yiraahdo milking action buu sameeyaa kaasoo ah in terminal webku marka la rabo nutrients la soo absorb gareeyo in la soo absorb gareeyo aya terminal webku hoos bay u gundhiyaan siime microvilliga microvilliga markii hoos loo gundhiyo uu soo gaabanaya markuu soo gaabto wuxuu soo riixayaa marka nutrientski nafaqadii buu hoos halka u soo gelinaya intaas uu sameeyaa dhaqaaq laakiin cilia maxaynu aragnay in isagu movable yahay halkan aynu ku sii arki doonaa waka sawirka wadiga imika dhameystiranaya eeg waa qaybtii sare maxaad arkaysaa waxay ka samaysan tahay laba doublet maxaa ka taagan baynu ri amis baa ka taagan amiska maxaa la yiraahdaa baynu ri spike waxa la yiraahdaa sorry dynein amis baa la yiraahdaa oo kuwa movement ka u sameynaya oo kuwa kani waa maxay waa central sheetki central sheetka maxaa ku yaala laba microtubule waa adiga arkaya labada microtubule centerka iyo double microvet iska maxaa isku xira waa adiga arkaya maxaa la yiraahdaa radial spoke that's the structure cilia reaction action kiisa hadaba inoo eegno marka inoo structure kiisa soo baranay action kiisana inoo eegno soo shaqeeya wuxuu shaqeeya surface mechanical escalator waka wuxuu sameeya grid ama movement undergoes regular synchronous movement wuxuu sameeya movement dhaqaaqa oo isla socda oo isku mar dhaca synchronous ah isku mar dhaca exhibit a rapid move forward movement wuxuuna sameeya xagga hore ayuu jiifsada oo forward movement buu sameeyaa kaasoo effective stroke forward bay slow return hadana ayar buu soo noqdaa sida laan dabayli dhinacan kaga soo dhacayso oo markay dabaysh ku dhacdo waa ta dhinaca u jiifisa markii hore maxaa jiifiyay dabayshi marka dambena maxaa soo celinaya waxa soo celinaya recovery stroke macnaha awooddii markii hore ku jiifsatay ratio-di inertia-di ayaa marka labaad soo celinaysa marka saasoo kale soo noqodka dambe waa ka gaaban yahay jiifsiga hore waa sidii laanta dabaysh ku dhacayso kale forward movement is powered waka forward movement kam ha energy buu qaadanaya oo marka uu jiifsanayo radial dynein amisku waxay qaadanayaan proteinada energy gaas marka uu suurta gelinaya inay marka jiifsadaan marka forward movement is powered by ATP mitochondrial concentration will be evident at the apical region of cilia marka maxaad arkaysaa in mitochondriada laga helo qaybaha sare ee salka si energyga ATP da ay si cilia u siiso halka maxaynu kaga baxnay qaybtii sare ee apicalka ah wixii ku yaal iyagoo aan soo sheegnay inay saddex shay ku yaalaan okay waxaynu gali doonaa lateralka
dhinacyada iyo maxaynu eegaynaa haddana iyo hoosti basal folding specialized folds folds laalaab in the lateralka iyo basal surface of the cell ku yaalla in the epithelia to increase iyagoona maxaa loogu talagalay inay qabtaan inay increase gareeyaan surface area for transportation u fiirso dhinacyada iyo hoostu salka guntiisu basekiisu maxay iyaga loogu talagalay for transportation xagga sare laakiin muxuu ahaa for absorption iyo meelaha qaar siiliyahana muxuu ahaa receptor oka reception inuu wax qabto iyo inuu wax soo nuugo labadaasu kor ku qabtaa oo shaqada badan ee kor ku qabtaa waa maxay waa receptor waa sensory receptor iyo inuu sameeyo absorption laakiin lateraliska iyo baseku maxay qabtaan transportation concerned with rapid active transportation of ions maxay soo gudbiyaan ionski iyo waterkiiba in the intestinal epithelial cellska kale ama line of the kidney tubuleska meelahaasaana weliba aadka ay ugu badan yihiin la transportation ku dhaco in this situation sadaba qaybaha apical surface-ka haddaynu isku xidhno qaybtii sare ee inimika ka soo baxnay siiliyaha iyo microvillaiga iyo ay ku yaalleen steroid siiliyo apical surface of the celliskaasi waxay soo transport gareeyaan sodium and water basifliba u soo maraan down concentration gradient iyagoo ka imanaya meesha ay ku badnaayeen oo outside-kiya imanayaana meesha ay ku yaraayeen the ions leave the basal markay laakiin salka gudihiisii soo galaan ay rabaan in hoos uga baxaan oo salkii ka hooseeya tagaan ama cirifyadii ay tagaan the ion leave the basal waka markuu kidnida had iyo jeer markay waxuu gudbayaan muxuu ka baxaa qaybta hoose ee basalka or lateral waa intestinka oo kale marka ay u gudbinayaan ionisku surface of the cell against xilligan maxay yihiin concentration gradient oo dee salka inta taallaa way yar tahay dee marka maxay u baahan tahay in sodium potassium a t p ace lagu baawargareeyo energy ba isticmaalaya laakiin markii hore no energy marka mitochondrial concentration baa laga helayaa marka eriyadana inay taalo si energy-ga a t p da loo helo okay haddaba waxa ugu muhiimsan aynu ku arki doono markaa cirifyada iyo basekaba waa junctional complex ama waxa la yidhaha cell junctions baynu arki doonaa okay cell junctionska intaynu eegayno waxaynu baran doonaa markaa saliskani inay horta yihiin cohesive and adherent inay yihiin sheeye ishaysta oo wada jira haddana isku wada dhegan oo midba midka kale uu haysto oo una kala dhaqdhaqaaqaynin kala dhaadheerayn kala gaabnayn salgaabnayn sal una dheerayn midibuurnayn mididuubnayn marka waa sheeyo wada jira cohesiveness and adherent bay leeyihin macnaha held tightly together labada salo waxay isku haystaan si adag saliskaasi markaa haddaad u baahato inaad kala kaxayso need strong mechanical force to separate them wayna xoog loo isticmaalaa labadii sal in lagu kala kaxeeyo haddaba junctional complexeskani maxay qabtaan ama cell junctionskani waxay qabtaan to keep cell together shaqada ugu muhiimsan waa maxay inay ilaaliyaan salisku inay wada joogaan to provide inay siiyaan means of communication inay salka u sameeyaan xidhiid maadaama saliskii ay isku dhegan yihiin salna salka kale una u tallaabayn waa inay communication u sameeyaan for coordinating functions of the epithelial cell say shaqadu wada socoto markula hawshii loo wada wado form tight seal waxay u sameeyaan xitaa seal bay u sameeyaan afxid tight seal to prevent baracellular flow labada sal dhexda meesha labada sal u dhexaysa la yidhaha baracellular salka marka uu soo dhex maray sheegna maxaa la yidhaha transcellular baa la yidhaha eg baracellular maxaa laga taa in between the two cells waa in between the two cells ay noqotaa gidaar xidhan de form tight seal marka waa in la xidhaa haddii kala dee wixii dibadda salka yaallay ayaa labada sal dhexdu gali doona marka sayna taasi u dhicin form tight seals to prevent baracellular flow of substance sida laba guri oo labadooda deyr isku dhegan yihiin haddii jeer maxaa la sameeyaa labada geed ama mid baa laga wada dhigaa ama labada deyr waa la isku dhejiya si aanan dhexdooda waxba u galin saasoo kale ayuu u qabtaa markaa in labada sal dhexdooda aan la gelin oo baracellular flow ayna dhicin adhesion buu sameeyaa waa inagaan idhin inuu labada sal isku qabto isku hayo is provided by maxaa binding actionka waxaa keenaya glycoproteiniska meesha yaalla oo integral membrane proteiniski iyo glycoproteiniska meesha yaalla ayaa suurto gelinaya in isku dhegaan intercellular proteoglycaniska keenaya glucosta gudaha ku jirta ayaa keenaysaiyo proteinada intercellular junctioniska keenaya provided by specialized party of lateral cell membrane kuwaasoo sameynaya markaa waxa la yidhaha junctional complex macnaha dhegdheg baa jira
أو بروتين يو كربوهيدرات أو صمينا يا مركا إنه سايستان لبادي صل أو عينك كلفقين هذا بالنوعية ده تشكشنال كومبلكسيس كا مدوا على السونورا أكلودنس كسوة تاي تشكش وكسيل قرينا يا لوجو تلاقي لينو بارا سلولار فلوجا إلى اليوم وإن صل كدحدي سواح مرا لبادي صل دحدو ده عينك شرين مركا وين لهذا مركا دبل حضن ماشي كسوة ككوبات وحال السونورا أكلودنس وتاي تشكش كاك كل حاجة وحال السونورا adherence barada kikusi iga waxa la dhama kula adherence ama desmo somisna walow yaqana ka afraad ee ugu hooseeya ee service wuxuu isaga gudbiyaan ee communication gaana waxa la dhama gap junction barada gudaha markaynu kala saareyno junctioniski intercellular junctioniski waxaanu kala saareyna qaar waa occlude junction waa kuwa dabool oo waxa قاروا communicating junction وقوة سمعية مركا communication أو junction إذا قوة الحيدان لبدا صل إذا gap شنو كله for example قارنا و anchoring junction وقوة يسجد جيين أو يسكت صل بصل ككلا وكهاي صل أو لبدا صل بس كهيان مدي لبدا صل بوديدة يعني ناي وحصو كلا ده حجلا مدينا لبدا صل بو سمعنا يا حديد صدق هالسوي وقوة occluding junction مركا لنا قوة حلا يا وتاي junction كي أما ما قاعد لو يقانو سونولا أكلورنس أما زونا أكلورنس قاروينا جينا نوا كوميونيكيشن تشكشن واكيلا با كاس ديجاب تشكشن كويا قاروا أنكرين تشكشن أو لبدا سلبا إسكو هيا وارد هزف تشكشن وكا وارد هيشن بيت سمعني إسكو دتشين دك دك بيت إسكو سمعني لبدا سل إن هنا كلا دقاقين مركا سل تو سلبا إسكو خبطا والله بلا بلا سل مركا معين سونولا أدهيرنس وسونولا أدهيرنس iyo macula adherence oo macula adherence maxaa kale loo yaqaan dismissal iyo according injection iska waxa soo raaca salt matches iyo salka waxa dibada ka yaala inuu ku dhageeyaan salka waxa dibada ka yaala adiga jeer maxaa la dhaa extracellular matches extracellular matches waa saddex shay wax ka sameysan waa fiber iski sidii collagen fiber reticular fiber iyo elastic fiber iyo maxay kale iyo fluurki iyo wax loo oranayay tissue fluurki waa labo ka saddexaadna muxuu ahaa glycocalyx oo group ka saddexaad egg waa fiber waa matrix iyo fluid marka maxaa la isku dhaa saddexdooda extracellular matrix marka salka to the matrix ka waxa ku haynayna waa focal adhesions waxaan arki doonaayo gudaha ayuu ka sameysmaya iyo hemi desmosomiska oo base-ka labada sal isku haynaya halka maxaynu kaga baxnay specialized junctioniski siyaabaha aynu si kala qaybnay kow qaar way nagaan waxa la leeyahay occluding junction qaar waxa la leeyahay communicating junction qaarna waxa la leeyahay anchoring junction wadiga arkayse oo kala sarreeya egg zonula occluding is what tight junction halka wuxu dhixaya ma jiraan marka wixii dibadan salka labada salka yaalay gudahan ma soo gali karaan waxa ku sii xiga sonula adherence kuwi isku dhijinay waa kuwan iyo macula adherence iyaguna macula adherence ka maxa ka sii hooseyn doona gap junction macula adherence ma gaac kale leeyahay waxa waa dismiso labadan maxaa la isku dhaa sonula adherence iyo macula adherence anchoring junctions barada anchoring junctions sonula occluding kuna buuha occluding junctions oo ama tight junction kakala hoose isagana maxaa la yiraahdaa gap junction ka magac kale loo yaqaan waa maxay waa communicating junction wana geen taqayb that's what the garkey tight junction adhering junction ama cellular adherence iyo desmosomes ama macula adherence ee magacda isku qaldin marka desmosom la yiraahdo waa macula adherence and adhering junction waa cellular adherence ee labadan waa ray adherence waa ray isku dhijiya waxba isku qabtaaniyo kana waa gap junction waa key communicate junction hemi desmosome key desmosome ka especially wuliba hemi desmosome ku wuxuu qabtaa wuxuu isku hayaa base ka salka iyo wuxuu isku hayaa connective tissue ka waa digaarka baas lamina connective tissue isku hayaa mid walba qeex hidisi adherence junctions ku waa a junction that links isku hayaa cell membranes and skeletal elements within and between cells okay isku hayaa connecting adjacent cells mechanical
adhere injection barada ta injection kuna waa injection adduid adjacent plasma membranes are joined tightly together si adag bay isku haystaan gap kuna waa narrow portion wa qayb yar of intercellular space waka space yar buu sameynaya connections space ka yarna maxaa la oranayaa connection protein ka sameeyna maxaa la oranayaa connections wala dadada contain in general marka muxuu noqonayaa general yar dismis soo miskuna muxuu yahay waa cell structure specialized for cell to cell adhesion yuu lamid yahay ka ugu horeeya adhere injection ka hemi dismis soo mis xaggee yaalla bay base ka link the cell to the basal lamina waka and through additional extracellular matrix ka ayuu ku xiraa to extracellular matrix ku xiraa okay ka koobadan soo qaadana tight junction spalada ama zonula occluded spalada magaca weyn ee loo yaqaan waxa uu occluding junction waa kuwi xidhay ee rabay inaynan waxba iskaga kala gudbin location ka waxa laga helaa close to the luminal aspect of the cell salka xagga sare ee daloolka ku xigta lumenka ayaa lagu yaa inta badan laga helaa waxay sameeyaan a band inside kan inta cell waxay sameeyaan sidii suun ku wareegsan salka oo kale istaragtirkoogu outer leaflet of adjacent cell membraneska ayay stitch karayaan stitch isku qodbaan bay sealing iyagoo sealing strands marka ulo daboolaya iyagoo u sameynaya formed by membrane proteins ulahaasina maxaa sameeyey membrane proteins of opposing plasma membrane waan arki doonaa proteinada labada ugu caansan waxaa la dhaha claudine iyo occludine waa labada protein ee sameeya markaa sealingka daboolka noqda ee membrane proteinska maxay yihiin waa occludine iyo claudine waa noo imanayn compositionka waa kan tight junctionka tight junctionku maxaynu nihi waa symmetrical cell junction si isku mid a ayuu yaallaa wuxuuna ka samaysanya numerous important proteins daadayar directly involved in this composition oo qaar direct ugu xidhan iyo qaar intimately unu involve gareeya inay isku xidhan tshctr waa arki doonaa kaa waxaa ka mid a sonula occludens proteinkaa saddexaad marka labada protein ugu muhiimsan uu ka samaysan yahay maxaa la dhaha occludens which maintain the barrier waka occludensku muxuu yahay waa magudbiye kaasoo maintain garaynaya oo ilaalinaya barrierka gidaarka u dhexeeya adjacent celliska claudinis kuna muxuu sameeyaa backbone dhabarkiiba u sameeyaaba laftii dhabarka u noqonaya of tight junction strand waka marka labadan protein baa ugu muhiimsan occludinis iyo claudinis marka haddii lagu dhahdo tight junctionku proteinadu leeyahay ee mainka maxay yihiin waa labadaa protein waa occludin iyo claudin junctional adhesion molecules kala jira eg oo ka qayb qaadanaya inays are immunoglobulin antibody proteins that help marka qaar antiproteins a jiro caawiya in that help seal the intercellular space between the two cell afka ka xidha marka labadan protein bay afka ka sii xidhaan you see that proteinka waxaa la dhaha sonula occludens marka had iyo jeer sonula occludens wuxuu naga difaacaa sonula occludensku saddex buu jiraa triplet wuxuu naga difaacayaa bacteriyooyinku inayna kala furin ka occludintan iyo claudintan marka bacteriyooyin waxaa jira ilaahay awood siiyey inay sida bacteriyada clostridium perfringens iyo bacteriyada la yidhahdo h pylorida waxay awood u leeyihiin brotiinka sonula occludeniska inay milaan oo meesha ka saaraan marka sonula occludens meesha ka baxo occludintan iyo claudintanna way kala jibiyaan backbonekan iyo barriyerkana way jibiyaan sidaasay salkii markaa infection ugu keena marka antibodygaas muxuu qabanaya immunoglobintaasi wuxuu ilaalinayaa bay inu ihi sonula occludenska protein that help link the tight junction to each cell's internal skeleton ayuu ku dhejiya marka the occludens and claudens maxay yihiin are the major components of tight junction strand wakaate waa kuwa labada protein claudin iyo occludin waa labadaa protein you see that halkan maxay tahay waa intercellular space marka halkaa intercellular spacekaasi maxaa yaalla bacteriyadii dheecaanadii markaa baracellularkan inay maraan maxaa u diidaya tight junctionkan oka ma gudbi karaan xaggan kama bixi karaan oka thats markaa structureka uu u samaysan yahay tight junction wadaga arkay tight junctionka you see that rotiinadu ka samaysan yahay maxaanu ihi waa occludin iyo claudin maxaana isku haya oo afka ka xidha brotiinka la dhahaa zona occludins oo isagu muxuu yahay waa antibody ka labaad sonula adheraniska sonula adheraniska maxaan isagana ka sheegi karnaa okay sonula adheraniskuso waa reinforce wuxuu xoojiyaa
سونورا أكلورا نسكا سري كاسري تايتكا أيو سيحو تيا أو هذي وحصوك دباني ساقا كرا هذنا البابك سي جوغا وحو كوحيقا وكا نقص تودا سونورا أكلورا نسكو كوحيقا close to the apical surface of the cell مركا محو حرا قيبت السري السلكا أيو الدبولي هي مركا قيبت حكت السلكا أبيكالكا دوش السري حكتا أيو الدبولي محو سمايا مركا continuous build وصون وريكسن around the surface of the cell cortex مركا تايت شكشن كي آن كسو بحني this is the tight junction key maxaa ku xiga sonula adherence marka sonula adherence waa maxay waa reinforcement wuxuu joojinaya tight junction key composition ka sonula adherence wuxuu ka sameeyay horta caadiyan saddex protein baa waansan waxa loo soo gaabiyaa eva ko idu wa e cut adherence wa ka koobad vidu wa fink colin aduna wa alpha actinin horta saxda protein ayaa ugu caansan marka sonula adherence haddii aad rabto proteinadu ka sameysan yahay eva baa habdaysa eva maxay eva idu wa e cat adherence vidu wa vinculin si aduna wa alpha actin maxaa soo raaca protein kale la leeyahay catin qaran doona marka sonula adherence made up of special protein is called e cat adherence and these proteins are held together by calcium waka madame in cellular adherence waa xoojiyahaasi wuxuu sameeyaa tusaalaan ka soo qaad laba gamcood ayaa ka soo kala kacaya labada sal ee isku xiga ee adjacentka labadooda gamcood waxay rabaan inay is qabsadaan si uu salkii u kala dhaqaaqo marka waxa isku dhajinaya isku qabanaya hadii gacantii tahay e kadhiran gacanta kale e kadhiran ay tahay oo labadii salka kala yimaadeen bartanka isugu yimaadeen labadii gamcoodoodu isma salaamin marka waxa isku dhajinaya waa calcium oo dhab isku siinaya saas ay isku haysanayaan marka maxaa lagu yiri labada ee ka dhiran waxa isku haya labada gamcood ee labadii kala ee salka kala yimi calcium there is another protein is loo magacaabo la yiraahdo vinculin is attached to another protein vinculin yadna waa gacan labaad bay noqonaysa waxay haysanaysaa protein loo yaqaano alpha actinin iyo catinin waka gidaar kisaas ugu sameysmay marka ee kadhiran iski wakwa labadii gamcood ee sheegay sawirka marka eegto ee salkan iyo salkan kale maxaa ka soo taagan baad arkaysaa ulaa ka soo taagan kaba soo qaadinay labadii gamcood ee sheegayna yihiin labada gamcood inay isqabsadaan oo halka waa adiga arkaya labadii gamcood isku dhagan yaa isku dhajiyay calcium qodob kamaa ila fahantay laba protein kala jira oo noqonaya seal oo xagga dambe isaga xidhaya marka laba kadhiirankii waa waxa la yiraahdaa vinculin waa adiga arkaya vinculin waa ushaasi vinculin labada vinculin yaa isku sii qabanaya alpha actin waa adiga arkaya redka xadhiga redka ee isku sii xidhxidhaya alpha actin you see that maxaa kaloo jira another protein kale oo qodba noqonaya waxaa la yiraahdaa catinin that's saasuu markaa salkii isugu dhegan yahay aan ku soo celiyo sonula adherence wuxuu leeyahay laba gamcood oo waaweyn oo labada sal ka soo kala baxaya labada gamcood waxa la yiraahdaa e kadhiran baa la yiraahdaa kadhiranice e kadhiranice waxa isku dhajinaya waka imika afku kala haya marka sawirka xagga soo hayso waxaad moodaa in la kala qaaday xabad sandwich oo saa loo kala furayo kale inaad moodo eeg xaggan waa kan isaga soo dhaganaanaya marka maxaad arkaysaa qaybtan gacankan bluga iyo gacankan kale ee yellowga xiga way isku dhagan yihiin maxaa isku dhajiyey calcium saasoo kale ayay isku wada qabsanayaan kadhiraniska dhabarkooga waxaa ku yaalla ula dhaadheer oo gudban oo qotimo ay ka soo kacaana kadhiranisku qotimada waa kuwa kusoo laaban usidad kadhirankii waka kusoo laaban waa kuwa ku laaban qotimadaasi waxaa u noqonaya boloono bertiinka la yidhahda catinin laba qotino kastaba waxaa isku sii xidhaya brotiinka la yidhahdo alpha actinin kadibna maxay ku sii xidhayaan microfilamentski oo cytoskeletonkii dhex yaalla cellular adherence brotiinadu ka samaysna afartii brotiin iyo siyaabay u shaqeeyaan waa kuwa e kadhiranice vinculin alpha actinin iyo catinin catinin muxuu yahay meenu bolonkii lagu giijinayay ayuu noqonayaa markaa vinculin meesha ay haysato
الفا اكتين محي تاي واتي اسكو قبنيسي لبدا قتيمو افنكولين تولاي قتيمو دي دادير دبركا كغا يالي اي كسو خريكا كوسو خدنين كاثرينكو اي كوسو خدنين كاثرينكو محي هاين وا جمعيي لبدا صل اي سدافسنين محان لبدا جمعود سو دجينيه بينولي كالسيوم ان شاء الله ان فهمني بان رجينيا كصدحات مكولا ادهيرنس اما بسمسو لوكيشن كيسغنا الون ذا لاترال سيرفيس اوف ذا سيل هوس بو سو دغيايو حق لاترالكا و هو كسي هوسيا مكولا ادهيرنس كي ديستريبيوتد ان باتشز بيلو زونولا ادهيرنس وكا بيربوسكي سو ماحي تو بروفايد ادهيشن بتوين سيل يسغنا واخ كلمه قبطه دسمسوم بي اسنكي كرومبو عابي عاويا marka isagoo muxuu yahay adhesion siduu sameysan yahay waadigaan arkay qaabka isagoo sameysan yahay waa anchor injection waa injection wax isku dhajiya arranged randomly on the lateral the cell membrane adhesion protein is complete the space between the cell wire waadigaan arkay halkan wax badan baa yaala marka eeg keratin protein kan keratin u fiirso you see that a blue guy maxaa ku dhagan gacan aad moodo red wax red aad moodo gacan oo kala waa the small black in barada protein ka waa labo maxa ku sii dhagan waxaad moodo sidii baanadii protein u sameysan oo la yiraahdo adhesion protein waa sadex markaysa adhesion protein ki maxa imisa protein marka ku hayna ko katrin keratin labo desmo plakin iyo adhesion protein iska adhesion protein isku xagga yaalan between the cells extracellular space iyo kuwa waqad moodayna labadii gamcood iyaguna isqabsadeen gudahan maxay sii haysta keratin balas maxaysna desmo plakin kadib maxaa ku gan adhesion protein desmo zonku structure kisi still waka desmo zonku structure kisi adhesion protein kan maxaa karheed wasidi ki horo kale you see that wa karheerin karheerin kin maxuu ku sii dagan yahay cytoplasmic black wax leeyda oo isku dhajin cytoplasmic black kan maxuu aha this way and desmo plakin what this desmo plakin desmo plakin tan maxay sayn doonta this one maxay in blue guy moodo inay u lahayeen its keratin intermediate filament keratin that's the structure uka samaysay the small plaque and this muscles the interaction between the transmembrane proteins with this from the adjacent cell resulted in a dense like again a line oven in the middle of the intercellular space waka you see that in tamba color scope waka is haysta bartanka kaso blow bartanka maxay yala ulo tusbaxyo aad moodo inay xigan pinky iyo yellow ek kuwa pinki ga maxaa la yiraahdaa waxa la yiraahdaa desmocolin you see that desmocolin kuwa yellow ga xigana maxaa la yiraahdaa desmochilin waa labadan bartanka tagaya adhesive protein ka labadan noqonaya maxayn waa desmocolin iyo desmochilin adhesive protein iski maxaa ku sii dhagan glycoglobin waa kuwa glycoglobin kuwa red red kaasi waa proteinada tusbaxa ay red ka you see that maxay haystaan kuwa green oo la yiraahdo glycophyllin iyaguna maxay ku dhagan yihiin kuwa green oo la yiraahdo glycophyllin bartankana maxay yalla desmoplakin desmoplakin kuna waa kuwa cytoskeleton ki ku sii haynaya maxay ku sii haynayaan intermediate filament if maxay tahay intermediate filaments this is the structure marka maxuu ka sameysan yahay hadii lagu dhaado desmosomisku waxay ka sameysan yihiin proteinada loo yaqaan desmochilin iyo desmocolin oo isaga dhiga intercellular space ka u dhaxeeya between the two adjacent cell then in desmocolin iyo desmochilin waxay ku sii dhigi doonaan laba kale protein oo la yiraahdo glycophyllin iyo glycoglobin glycophyllin iyo glycoglobin waxa ku sii qabsan doona oo ku sii dhigi doona protein saddexaad oo loo yaqaan desmoplakin then desmoplakin waxay glycophyllin iyo glycoglobin ku sii dhajin doonta intermediate filament ka skeletal ki salka sidaas marka tight ku noqonaya junction ki oonan waxba ayna u dhaxmareen that's the structure hadaadu baahato colorka iyo magacu way isag yaalaan u yara fiirso isku daynaad waqti yar siiso intaad boos kareyso fiidiyoga kadibna sharaxaada doonto ku eecisho saad u fahanto insha Allah marka maxuu leeyahay desmosomisku intercellular space space ka yari wuxuu ahaa 30 nanometer wider than normal space ka oo 20 nanometer contain fibrillar material derived from both the cell membrane that form transmembrane linker between the cell marka meelaha laga helaa desmosomiska cornea waa laga helaa isha
waxa laga helaa skinka waxa laga helaa vagina waxa laga helaa esophagus only injection breast weeyaan epidermiska waana epidermiska oo skinka dermiska sare dubka sare qaybta sare maqaarka qaybta sare waa injection kaliya yaala ee la yiraahdo dismissal hemidismissal kiya dismissal waa isku mid horto dismissal of half of the dismissal weeyaan hemi marka darabta waa spherical between the epithelial cell hemi wuxuu yaalaa base-ka iyo wuxuu isku xidhaa basement membrane-ka ama lamina between the epithelial cell and the basal lamina purpose-kiisu waa maxay to prevent the separation of the epithelial cell from the basal lamina intaas uu keenaa marka waa ka hemi desmosomku waa digaarka transglycoproteins la yiraahdo integrin ayuu ka samaysan yahay hemi desmosomes look like half desmosome waka waxay weeyeen half desmosomki aynu ka soo baxnay that attach cells to the underlying basement membrane rather than using desmochilins hemidesmosomes ku use desmobenatrin egg the cure desmochilin iyo desmochilin iyo wuxuu isticmaalaya desmocholin marka waxa la bilaabay desmochilin ma laha halkii desmochilin wuxuu isticmaalaa desmobenatrin cell adhesion proteins which are members of the integrin family protein ka integrin ka ayana ka kooban yahay structure kina waka wakwa tight junction key adhesive junction key desmosomes key iyo hemi desmosomes key halkana waa maxay waa basement membrane key oo basal lamina qaybtiisa sare maxaa ku haya hemi desmosome okay ka communication ka gap junction balada kan gap junction ku anywhere along the lateral surface of the cell buka dhaca phone near liwana laga wada helaa in all mammalian cells ka naslayda oo dhan unugyadooda waa laga helaa skeletal muscle marka laga reebo oo skeletal muscle isku ma laha gap junction structure kooga hadaba cells are opposite to each other with 2 nanometer gap wa cells ka een uu ka sameysnaanaya protein kan een connection iska leeydaaday waa wareeg bay noqonayaan circle ka gap baa dhexda ka jira 2 nanometer gap gap ka yar baa meesha ay wax isaga gudbinayaan characterized by small general chord connections channel ka maxaa leeydaada gap junction ku leeyahay connections baa leeydaada that penetrate adjacent cell membrane and contain a pore size of 1.5 nanometer or two gap waa 0.05 kim xaqaatay waxa noqday proteinada buuxiya connections ka buuxiya 1.5 ka soo haray na waa dalolki connections ka formed by gap gap ka maxaa leeydaada connections baa leeydaada with aqueous pore kaaso dalol biyo mareen ah for passage of water iyo wax la wixii water soluble molecule ay ku milay waxaa isidad waka gaabku waka connectioniski waka marka uu xidhan yahay iyo marka uu furan yahay eeg marka waa closed badigaarkaya waa lix protein oo isku dhigan oo connectionis laydaado lixdi protein markay afka kala qaadaan waka waa open dalolkaasi 1.5 nanometer ayuu leeyahay badigaarkaya connectioniski permit passage of molecules with molecular weight kugu ka yar yahay 1500 dalton da dalton waa unit of the molecule signal molecules ka aya ioniska iyo cyclic AMB ga ayaa inta badan ka dhaxba halka halka waxaan ku dhameynay marka cell junctioniski iyo wixii la isku oranayo dhan cell surface modifications inaynu eegno epithelial cells ka dhinac walba inaynu ka eegno jihada waxa ka xiga iyo function ka uu ka qabto waxaad fahmi weydaan waad soo weydiinaysaan hadii aad la yiraahdo idinkana waxaan idinka rabaa cashirka inaad akhridaan halka waxaynu ku dhameynay qaybti epithelial tissue waxaynu gali doonaa hadii aad la yiraahdo connective tissue salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh